هذا فربضاً أوجد هرجس شر أوجس عنو يبدا حوينا كحجين كسمالي لان يسدوك لو كان كوجسر يسد هذا حزب قرن يسمالي لان أي عبارة دولمة كي ما أنت سر اسمي لوجس أوجد أن ذي حال كان أوتيل كأمباسا توري جاهد أنك كونفريد إما جل درجيسا وحنا كلن كاسي إيو حيابي لقى وضع لي وربعين تشرحات كسي عبد الله محمد داهر أوجس لا تليها هم دحوينا هريمة هدور شوين كا يسر يا رمي دور شدهم بهيد وقتينو أنا واحد رال داري labada xubnooda komishanka doorashooyinka ka dhina markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu marka taasoo ahayd mid ka mid ah waxyaabihii dib u dhac ku keenay inay qabsoonto doorashooyinkii inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka waqtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa marka arrimaha laga hadlayay waxay kulankani bilow u yahay kulamo dhowr ah oo lagaga hadli doono uun qabyatirida waxyaabaha kale kulan hadii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno waqtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan qodobada laga doodayay waa intaan horan 100 goor horeena loo sheegay waxa jira qodobo fara badan oo heshiisyo la galay ku jiray qodobo fara badan oo maxaanay dhahdaa saami qaybsiyad iyo wixii la sheegi jiray qodobo xeerarka la xidhiidhay marka way badan yihiin waxyaabaha laga hadlayaa arrintan la soo qaaday komishanka doorashooyinka mar kale ay doortaan hoggaankoodii waxaan ku leeyahay kulankani maaha gabagabo kulamo badan oo dhici doona ayuu bilow u yahay sidaa awgeed ma doonayno inaan ka hor dhacno Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeysa